مناسبه دارون هي ميسي وين لو سوغا سيمس لمركاس ان كان قلب دلاليين دفعت اللي هي 18 اي ارضده فصل كلب 18 فصل كسيدات اي فصل كليحات اي سنه دوسيت كسكول كمتر ايا لو قبت جامعه سان كاتري اي كوتا لا مغالده سيمبول مغالده مدخده غوبل كمينيسوتا اي دلك امريكا بول اي صدن ارضي او كقلن جبس دوسيغا سره اي 60 اي 7 كبرموستي دوسيغا هوسه ايا وها حفلده كسو قيب غلي مغاملكه اسكول كمعلمين والدين اي مرتي شرف او كميدها وري عبد السلام حريره او سنه كان لو مرتي قاداي شرف وين بي تاين مركي لباد اني دي كلا سو قيب غلو مناسبه دنو كلا رنتي قيمه وين بي لهدهي ان اني جي حاسكي غو هلكا فديدا ان waxaan ku kanimid London si aan maalintiina qiimaha leh idin kala qayb galo amina maxamed waa maamulka kuxigeenka metro schools waxayna ka warramaysaa dareenkeeda sida ay u aragto qalin jabinta maanta waxaan ku faraxsanahay in maxuu maanta ciyaalkeenu qalin jabiyaan class of 2023 ma one of the things metro ku fiican waxa waa sanadkaas waxa isku fiirina last year waxa aheen almost 90% graduation rate keenay sanadkan alxamdulillah waxa sii badan yahay but we have almost 99% graduation rate ismaam baran maxamed waxa uu ka mid yahay macallimiinta dugsiga sare ee metro ee ka dhiga xisaabta wuxuuna ii sheegay in ay iskuulka sanadkan ku soo kordhinayaan aalada cusub ee la jaanqaadaysa caalamka sanadkan iskuulka waxaanu ku soo kordhinay maxaan ku raahdaayay technology-gii hore ku ka cusub oo ka casrisan waayadii hore waxaan isticmaali jirnay maxaan ku raahdaayay technology-ga marka la yahay ardayda dhinaca assignment-yada iyo maxaan ku raahdaa preparation-ka ba aanu ugu diyaarin jirnay wax la yiraahdo math excel for schools iyo IXL intaba laakiin sanadkan waxaan ku soo kordhinay curriculum cusub oo la dhaho maxaan ku raahdaayay service marka mid aan mulkiye waalidinta ayaa iyagu rabogaadiyay ardada maanta ka qalajibisay iskuulka mid loo iskuul Mustafa Abdirahman waxa uu ka mid yahay maamulka Midra School oo maanta ay ka qalinjibeen difcadii 19aad ee ka qalinjibta iskuulka Midra waxaana wadinna maanta dareenkiisa aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladii qalinjibinta ardayda iskuulka Midra Schools oo jaamacado qaybtood ay filiga helay iskuulkan wax badan baan soo wadnay inaan xafladan iyo xaflada la mid ah aan aragno aad baan ugu faraxsanahay ayagu waxa la warda xaashi gabadheed maanta ii graduates magaceeda waxa lahaa Amira Haaji maasha Allah waa ku faraxsanahay graduation ka maanta ino graduateen ee ii graduatesa gabadheeda I'm so happy wallahi farxadeeda lama soo koobi karo maasha Allah ayagu waa daahir shira salaad ku dhul symbol waxa maanta ku faraxsanahay inay ii grad gooyin hayaan xasan daahir shira dugsi sare ka baxay oo 12aad sidii dambayay aadan daahir shire oo ka gudbay 8 oo 9 u gudbay Sheikh Abdirahman Bashir waxa weeye waa Sheikh Caalima hadana Soomaaliya ina wax barashada aan siino priority-ga tacliin weeye aayadii ugu horeysay quraankeena waxa la yiraahdaa iqra bismi rabbika alladhi khalaq garoomada iskuulaadka kale ee qaab ka duwan ayaanu ula dhaqanaa ardaydayada iyo iskuulka aad baan maamulku u mahadsan yahay maanta maxaan ku faraxsanahay inta ka qalin jabiyo iskuulka metro ardayda ka baxday iskuulka metro ee sanad dugsiyadka 2023 ayaa waxa ay aadi doonaan jaamacadaha gobolka Minnesota iyagu qaar kood ba balama ka haysta عبد الحكيم عبد اسماعيل والبحيث تقرنك من صوتها مريك